ardayda waxa ka barata dugsiga FIFA Academy oo aha laba arday isla markaana ka qayb galay tartan heer caalami ah oo ka dhacay dalka Kazakhstan oo si diiran ugu soo dhaweeyeen caasimadda Hargeysa gaar ahaan madaarka Ciigaal International Airport wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaleen sare gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka agaasimada dugsiyada gaarka maamulka dugsigaasi iyo arday aad u tiro badan ayaa waxa markii la soo dhaweeyay kadib ay kula hadlay warbaahinta kala duwan xarunta dugsiga FIFA Academy waxaana ku dheeraadeen heerarkii kala duwanaa ee tartankaasi uu soo maray farxadda ay maanta ii tahay ama ay Soomaaliland u tahay ardaydaas oo kaga qayb gashay magaca Soomaaliland inay kaga soo qayb galaan tartankaas labada inaan Abdikhaliq Abdullahi iyo Ibrahim Abdirahmaan labada inaan oo midna kaalinta koowaad soo galay midna kaalinta saddexaad ka soo galay taasoo ay kaga qayb galeen magaca Soomaaliland hadaanu nahay iskuulka FIFA Academy ama wasaaradda waxbarashada ama bara iskuulada private ska waa guul soo hoyatay oo ay dheer yihiin iskuulada kale iyo magaalooyinka kale marka waxaan leeyahay maanta hambalyo agaasimaha taalinta gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee taalin sare Muuse Maxamed Shire ayaa ka waramay tartankaasi ardaydu ka qayb galeen iyo wadamada ka qayb qaatay wadanka loo yaqaano Kazakhstan labada arday oo guul ka soo hoyay sida runta guushaaso qof kasto Soomaaliland ku nool uu bar ku leeyahay oo magaca Soomaaliland guud ahaan la wada leeyahay gaar ahaana iskuulada sare ee Soomaaliland hoose dhexe iyo saraba labada inaan oo la kala yiraahdo Ibrahim Cabdiraxmaan Maxamed oo ku guuleystay bilada dahabka iyo Abdikhaliq Cabdillaahi Cali oo isna ku guuleystay bilada maarta oo aad aragtaan inay ku xidhan yihiin laabtooda shahaadadoogiina kuwani hor yaalla ay yihiin guusha waxa dadaalkeedii lahaa oo soo dhiciyey macallimiinta dugsiga VIVAC iyo maamulkiisa guushana waa la wada leeyahay maskaxgelinta iyo maalgelinta iyo cilmigelintana waxaa iska lahaa dugsiga sare ee VIVAC horena loo yaqaanay Turkishnil Academy macallimiinta aad iyo aad baanu dadaalkooda uga mahadnaqaynaa waayo cunta buuran halkay gasheena buuran cilmina ballaadhan halku galaana nuuran waa inamadaas waxay maanta ku soo guuleysteen inay magaca Soomaaliland kor u qaadaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa isna tilmaamay in qadiyadda iyo jiritaanka madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ay door muhiim ah ku leedahay waxbarashada iyo tacliinta dalka oo horumar samaysay Cabdikhaliq from Soomaaliland Ibrahim from Somaliland waa guul yani waxa weeye ninkii wax iska waray ixtiraafku waa ka inagu aynu ma taqaanaa marka wax loo baahan yahay inagu aqoonteena hadeen ku bategeyno inamada waxaan aad ugu hambalyeynay waxa kale oo ugu hambalyeynaya maamulaha iskuulka Mr Hussein oo dhalasho ahaan Turki ka soo jeeda yani hidihi dhaqanka wuxuu sii raaciyay caruurta go'yaashay dhaqanka calankii Somaliland oo daraasiina marka anagu runtii ka wabaha waxbarasho ahaan aad iyo aad baan u soo iyo waliba shaqaalaha Turkiga meesha jooga laakiin ay tiidiibay soo kala galeen caalamka oo isbareen oo Soomaaliland markay inuu dal jira oo aqoon leh oo isku filan yihiin bay adduunyada tuseen oo calankeedii oo laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah baa meel walba ka babanayay oo garoonka taagna marka waa arrin aad u baahan in dib loo eego Ibrahim Cabdiraxmaan Cabdillaahi oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ku soo guuleystay tartankaasi heerka caalami ah oo sita bilada dahabka ah ayaa waxa uu ka waramay dareenkooda kala duwan iyo waxyaabihii halkaas ay kala kulmeen Cabdikhaliq oo isaguna ka mid ahaa labada arday ee ku soo guuleystay biladaha kala duwan ayaa isna tilmaamay in magaca Soomaaliland ay gaarsiiyeen dalal aan hore u arag isla markaasina ay ku faaneen calanka iyo jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland Ibrahim Abdirahman Muhammad, Somaliland. Ramadan Shumghuz, Kazakhstan. gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliin sare Axmed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu dadaal dheeraad ah ka sameysay horumarka waxbarashada dawladda Soomaaliland ay ku dadaashay in ay kobciso isla markaasina tan ay ka mid tahay horumarka qaranku ku faanayo labadan inaan Ibrahim iyo Cabdikhaliq yani guul weyn bay soo hoyeen midna bilad dahab ah soo qaaday midna bilad maara waa saddexdii biladood mid tii koowaad iyo tii saddexaad marka
halkaana caalamka waxaynu ka helay guul weyn waxaanu ka helay aqoon badan oo la bartay wadankeena oo la yiraahdo Soomaaliland iyo caalamka aynu leenahay ee taxiidku ku qoran yahay intaa waxaa hirgeliyay labada arday iyo maamulaha dugsiga iyo labada macalin ee raacay iyaguna ee sii qaatay marka horeba calaamanta astaanta Soomaaliland ay halka la tageen marka waxa la isweydiinayaa kulli qofku markuu soo kaco ama uu meesha magaca ku yeesho muuqdo waa la isweydiiyaa halkuu ka socdaa halkuu ka yimi halkuu yahay waxa la noolay jiray Soomaaliya calan buluug oo weyn baa la hor wadi jiray maanta hadaba kaliideen keenno kaliya ka babanayay Soomaaliyana kama soo qayb gelin taasina waxay noo tahay guul labaad oo aynu helay laakiin xukuumadeenu inay horumarin sameysay xaq manhaj iyo xaq waxbarasho iyo xaq development-ka kale ee mashaariicda inay dalka wax ka qabatay waa cadaan iyo taasi.